isbitaalka British Dental Clinic ayaa waxa uu u dabaaldegay maanta sanad guuradii 4aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay isbitaalkaasi. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray. Isbitaalka daaweynta ilka ee British Clinic Center ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 4aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay isbitaalkaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka guud ee isbitaalka British Clinic Center iyo badiba shaqaalaha ka hawlgala isbitaalkaasi, iyadoo halkaasi shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay shaqaalihii iyo doktoradii shaqo wanaaga muujiyay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Axmed Qowdhan, maamulaha guud ee isbitaalka British Clinic Center, isagoo u mahadnaqay shaqaalihii shaqo wanaaga muujiyay kuna booriyeen halkaasi ka sii wadaan shaqada. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa weeye sanadkii 4aad ee aanu shaqeynaynaynu ka shaqeynaynay Somaliland ana staff badan oo waxaanu nahay ajnabiya iyo Somaliland ana dadka oo isku jira ana wax badan ayaanu ka qabanay inaanu dad badan caawino oo aanu soo celinno noloshooda. Marka maanta waxaanu doonaynay in aanu dhakhaatiirtii sanadka aanu magacaawno si aan u dhigelno in dhaqtar waliba isku dayo in uu xarun mariyo meheradiisa ama seminaaradiisa ama cilmigiisa ama aqoontiisa ama wax qabashadiisa. Marka sanadka waxaan u dooranay Dr. Cabdulla Khaliil inuu ahaa the best doctor, dhaqtarkii ugu wanaagsan isagoo kumanaan dada daweeyey. Dr. Iyad Maxamuud isaguna waxa uu dayactiray ummad aad u fara badan oo uu sameeyey ummadaas oo dhibaataysnayd oo cunitaankooda iyo liqitaankooda iyo waxaas oo dhan ay ku dhibaataysnaayeen iyo quruxdoodiba oo aad u caawiyey. Hablaha iyaguna waxa weeye hablaha kuwii ugu wanaagsanaa ee la shaqeeyey ummadda Somaliland sanadka 2017-ka ayaa iyagana waxaan ugu deeqnaa deeq ah dhiirigelin. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay Dr. Cabdulla oo ah doktorada ka hawlgala isbitaalka British Clinic Center, waxaana uu mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkaasi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa to Allah alhamdulillah to meet this man, he's so cute with me, he's so beautiful dealing with me and alhamdulillah I'm thanking God for everything. Abdirahim Ahmed Mahdi, Television ka caalamiga RTN, Hargeysa.